قدومية حسوي كلمية قبل كاود العبد القادر ظاهر أجر ومن تورباهن تكلها اللي مقالة بورا ما يحرنت قبل كاود أي واحد وكهل ليار انت سامي قبسك يقولها وكيل ذي جمهورية دا سومالي لان سيدو كلا واحد وكهل لي حل انت خلافك كتاقن ديقان كعيلا فين استقو سيدو كلنا كتشوابي هذا الدوان قصو يري حسوي معارضك وطني أي واحد وشيقي أرنتا سامي قيبسيغا أنيغو إحترام بدن وهايا حلبانا دا قبل كاودا ليه قودهان حلبانا دا سومال لان أردن دي وحويان واحد إيمكا مرايسا تيرم كيسا دحاد باي مرايسا إنتا أي ميشا فرديان أول مستشان يتوان سنة عفر يتوان سنة ميلا هاسي أي فرديان مركا إن دورشادو قبسونتو إني دورشادو قبسونتو أنا مهيم وي مركا دينا قيليان معها een waxa weeyaan xilbanaadu een iyaka xir dajina dawladdu way kala qaybsan tahay waxa hawshaas waxan qabayna hawshoodi tahay ka gaabiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu gudbiyay xirka doorashooyinka ayuu gudbiyay oo ay ku jirto qodobada haweenka iyo maxan ku raadayay een beelaha gabooye marka dadkaas waa dad xaq inagu la weeyay in loo diido maaha waa inay membership ku yeeshaan golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida kale haatay ugu yeelan karaana waxa weeyaan koota loo xiro marka arintaas arin muhiim ah weeyaan madaxweynuhu ku talaabsaday madaxweynayaashii hore oo dhan kuma talaabsan laakiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga ku talaabsaday inta wasiir Axmed Muumin Saad ee wax aanigu hadalkiisa waan dhageystay shaqada uu u kala tilmaamay cidda shaqada leh iyo cidda leh marka wax ceeba oo uu ku hadlay ma jirtay laakiinse waxa ii yara muuqatay xubna ka tirsan xisbiga wadani ay doonayeen inay hadalkiisa si kale u dhigaan laakiinse aan waxan qabaa in aan wax ceeba ku hadline uu ku hadlay hadal caadi oo si caadi ah uu u hadlay baan qabaa dad ciilaf weyn ka taagan waa dad walaalaha weeye dadka walaalahana Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta nabadda laga wado ee laga wado waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay uu ku guuleeyo dadka walaalahaana bogooga u burcad isku mariyo nabad islaax oo sida ay walba wada noolaayeen Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabad ka islaaxiyo xisbiga wadani ee tiri runtii dee waa arrin laga yaqiiqsooda weeye arrin fiicanna maaha waayo waa xisbi qaran weeye xisbigii loo yeedhi lahaana maahina waa xisbigii si volunteers ah shaqada uu qaban lahaayee xag hore ka geli lahaa waa xisbi qaran weeye xisbiyada qaranku ka mid yahay dee xisbiyadii kale qaranku hadduu Faisal Cali Waraabe yahay haday dee xisbiga kulmiye tahay ba way joogtaa marka qaranka markaad la xajalo ka qabto meel kastoo dhibaato ka dhacda adoonan ciidina ku yeedhin waxa laga rabaa inaad si mutadawacnimo aad u tagto amni aad uga dhaliso marka deynay dhaliil taa ka dhigaan oo yiraahdaan waa nalaga tagay shaqadii ay ku lahaayeen arrin fiican maaha waa arrin aan qurux badnayn waxaana looga fadhiyaa dadka walaalaha maadaama Soomaaliland oo dhan ay u gurmadeen in ay kuna gurmadka ka qayb qaataan bay hayde inay TV-yada dhaliil la joogaan waa nalaga reebaa yiraahdaan waa arrin laga qurux badan.